guddoomiyihii hore ee gobolka hiiraan yuusuf dabageed ayaa waxa uu kaga dhawaaqay magaalada jowhar ee xarunta gobolka hiiraan in uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka hirshabeelle. warbixinta warkaana waxay noo haya wariyana nooga soo warramo magaalada beledweyne cabdiraxmaan wadani. yuusuf axmed hagar dabageed oo isna soo gaaray magaalada jowhar ee caasimada hirshabeelle ayaa waxa uu shaaciyay in uu yahay musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka hirshabeelle. waxa uuna xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle uu ka dalbaday inay codkooda ay ku taageeraan hirshabeelle, gaar ahaan degmada jowhar ee caasimada u ah maamul goboleedka hirshabeelle. waa salaamayaa marka hore salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. caasimada maamul goboleedka hirshabeelle ee degmada jowhar, anigoo magacaygu yahay yuusuf axmed hagar yuusuf dabageed, ahna wasiirkii dib u heshiisiinta ee dowladda hirshabeelle, haddana musharax u ah madaxweynaha hirshabeelle inaanu haddii aan la idmo. aadaad u mahadsan tihiin soo dhaweynta, waa idinka mahadcelinaa aad isoo dhaweyseen. waa salaamayaa dhammaan ummadda reer hirshabeelle ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan. waxaan leeyahay dowlad khayr qabta oo muwaafaqaa oo meesha loo socda ila ummadda soomaaliyeed gaarsiida. ilaahay soomaaliya ha u dhiibo, kuwa maamul goboleedadana alla ha u dhiibo, kuwa dowladda dhexa ka madaxana ilaahay kuwa khayr qabo oo meesha loo socdo na gaarsiiya ilaahay ha ka dhigo. ilaahay waxaan uga tuuga inaan waqti kale ka lumin, inaana waqti kale ka lumin, oo ilaahay asaa dadka ka yaqaan musharaxiinta ahoo faraha badan, oon anugu kow ka ahay asigaa ka garanaya midka hirshabeelle samanta bixi kara, midka hirshabeelle u abshiray ilahay asaa garanaa. ilahay waxaan ka tuugaynaa midka hirshabeelle u abshiray in ilaahay ummadda codkeeda siiyo. waxaan ka codsanaa dadka reer hirshabeelle oo xildhibaanada aniga haddii lay doortana waxaan ballan qaadayaa inaan reer hirshabeelle aan samatabixiyo haddii alle, anugu ilaahayna u kaashanaya ummadda reer hirshabeelle oo xildhibaanadu kow ku yihiinna la kaashan doona haddii ilaahay. aadaad u mahadsan tihiin. wixii xafladaa iyo wixii shirara iyo wixii maaragtay dhamashaaduhu way noo dambeeyaan, guryihii nooga bilaaban doonaan haddii aan la idmo. marhabo. waxaa la joogaa shaqo horteeraa la joogaa, marka in hadalka aan badiyana ma rabo. cabdiraxmaan xuseen cumar, wadani TV-ga Kalsaan, jowhar.